madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu celiyay ama uu ka tanaasulay jinsiyadii labaad ee uu haystay ahayd dhalashada dalka Mareykanka. war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya goordhow ayaa lagu yiri sidan: maanta oo ay taariikhdu tahay 1 Agoosto 2019 waxaa si rasmi ah idin la wadaagaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi uu celiyay jinsiyadii labaad ee uu ka qaatay dalka Mareykanka. hawshani waa mid soo socotay in muddo ah oo ay ku howlanaayeen sharci yaqaano iyo xafiisyada qaabilsan jinsiyadaha ee Soomaaliya iyo Mareykanka. madaxweyne Farmaajo wuxuu ku noolaa dalka Mareykanka muddo dheer isaga oo ka kororsaday aqoon iyo khibrado shaqo oo kala duwan, wuxuuna Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka noqday ra'iisul wasaare sanadkii 2010. dastuurka ku meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ogolaanaya in muwaadinka Soomaaliyeed uu qaadan karo jinsiyad kale, balse markii la doortay kadib madaxweynuhu wuxuu si iskiis ah u bilaabay qorshaha celinta baasaboorka labaad ee Mareykanka, taas oo maanta soo idlaatay. tani ayaa noqonaysa markii ugu horeysay inta la xasuusto mas'uul Soomaaliyeed ama madaxweyne Soomaaliyeed uu ka tanaasulo dhalashada uu ka haystay dal kale.